guddida joogta ee golaha wakiilada Soomaaliland oo kulan la qaatay gudoomiyaha hay'adda dhowrista ee tayada Soomaaliland Muuse Xasan Xaaje Yuusuf kadib markii kulankaasi soo gabagaboobay waxaa warbaahintaasi wadajir ah ula hadlay gudoomiyaha guddida joogta ee golaha wakiilada Soomaaliland iyo gudoomiyaha hay'adda dhowrista ee tayada Soomaaliland waxaana ka mid ah hadalladoodii waqtiyada fasaxa uu goluhu yahay bay sii fadhiyaan socdaalay sameeyaan madaxda hay'adaha dowladda kala duwana kulamo bay la yeesheen hawlahooda ku saabsan maanta waxaan kulanka la yeelanay waxa weeyaan hay'adda la yidhaahdo quality controlka ama hay'adda tayada cuntooyinka oo qaabilsan inay ilaaliso tayada cuntooyinka waddanka soo gelaya daawooyinka iyo waxyaalaha cosmetica loo yaqaano marka guddoomiyahoodii ba halkana la joogay runtii marka dhinac laga eego waa hay'ad muhiima oo waddanka marka loo eego hay'adaha ugu muhiimsan bay tahay waayo 4 milyan ee waddanka jooga waxay cunayeen waa hay'adda laga rabo inay kontaroosho itaalkeedu wuxuu doonaba ha gaadhsiiyo warbixin buu nasiiyey annaga guddoomiyuhuisna waa kan xaadirka uu ku saabsan halka ay wax marinayaan waxyaalaha socda inay laab ay doonayaan inay laabo diyaariyaan inay doonayaan inay hay'ado kala duwan oo xagga professionalka ama shaqaalaha ka caawiya doonayaan warbixinta caynkaasi buu runtii nasiiyey baarlamaanka anaga warbixinteeda ka jeedin doonaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaanu guddidan isu nimaadno guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka oo warbixin ku saabsan hay'adda aan siiyo wixii su'aalaha ay qabaan aan uga jawaabo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay warbixintaas oo qoraalana waan usoo gudbinayaa muxuu ahaa meel fiican iyo su-aalahoodiina meel fiican baan isla dhignay wixii dambena insha allah waana ka wada shaqaynaynaa sidii muxuu ahaa aynu hay-addu ay u gudan lahayd waajibaadkooda ay u gudan lahayd waa si fiican weeyaan way jiraan oo shaqadaydu har iyo habeenba way socotaa wixii dalka laga soo saarayay wixii dalka soo gelayay waanay jiraan dad aanu la tiigsanay sharciga sharciga iyaga ayaa wuxuu farayaa inaanu muxuu ahaa awoodda xeerka iyaga aanu adeegsanno dembigaasi hadduu noqdo mid ay muxuu ahaa ciddii aanu dembiga ku qabanay ay dacwad ka qabtana meesha laysula tegay waa maxkamadda laakiin sharciga iyaga waanu marinay hadday ganaax tahay hadday liisankii waanu kala noqonna tahay iyo hadday xarig tahayba intaaba waanu adeegsanay kiisas badanna gacantaanu ku haynaa markaa kolley de nidaamkaasaanu u marna kiisaska gacanta ku haysaan maxay tahay guddoomiye kolley kiisku maadaama uu socdo dee kama jawaabi karo laakiin guud ahaan khaasatan waxaanu awoodda saarnay dawooyinka marka kiisas baanu haynaa dad dawooyin dalka muxuu ahaa si aan munaasab ahayn ku keenay ama dawooyin khatar aho ayna u haysan liisankii iyo aqoontii ay ku keeni lahaayeen dalka aanu ku hayno kiiskii maadaama socdo waanu soo bandhigi doonaa insha allah mar kiiskaasi gabagabo aanu soo gabagabayno ee aanu dawooyinka aanu meel marinayna aanu dalka ka saari doono aanu gubi doono waanu soo bandhigi doona sida ogsoontiinba laabkii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse bihi cabdi baa dhagax dhigay dhismihiina wuu socdaa qalabkiina waxaanu jeenaynaa inaanu muxuu ahaa intaanu dhismuhu dhammaan aanu qalabkiina helo xamse maxamed muuse cawke real t v hargeysa adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab haddaba macmiil adeegan cusub ee casrigaahi waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida